بسم الله وكفى السلام الله عليكم اخيار ملو البو اجوكتان كسو دوادة ورباهينتي نيكو بها دي ساوثن ميديا كوبرايشن شركي قدر او حد فرمي ايان ماركي سي قضب اي اللباء ان كتابان دونا دي الهي اوكرا النقضو برسل لكيس شركاسي قدر انت اينا كوار مرين وحان كوار مري دونا ماركي سي دل كرنا عيبا دحتو يدا مغالا دا بايدابو دقيقة دا كوار magaalada baydhabo xarunta kumelgaarka dawladda Maylan waxa lagu dilay askari ka tirsan ilaalada qaaska ah Abdulaziz Hassan Maxamed lafta gareen ilaaladiisa qaaska ah ayaa lagu dilay waxaan u maleynayaa askarigan sawirkiisa waad aragteen Ilaahay ha u naxariisto markayse waxa dilay ciidamada Itoobiyaanka ah askarigan waxa lagu magacaabaa بشير إلاي إيا لغو مغا عابا وانين ديگلي مريفلا ودى شاي قومية دا مايلان محال لو ديلي ديل كاسي ديبو ودى عاي ايان ديرا دا سارينا اسكريغان اساقو نرعاد اه وطا قريقيسي اسلامار كان الالادا غاركا اه مدح وينا قرنكا مايلان اه ايو دمعاي انو يمادو اما او صوغل مدحتو يدا مدحتو يدا نو حاد جوغا او حكا وردييا سيدان اوغن هاي عيدة مدى اتوبيانك رير بوراكا بميا انوغو قبيل كيسي مؤوغي لكن وحان قرانايا قابك الدلك او دعاي رير بوراكا بادو يهي يدقلي مرفلكا لهدو يهي يبيما لهدو يهيبا واولال كينا واسكري الصوماليات او دشاي دقلي مرفلي قريقي سوو تاي عيدة مدى اتوبيانك وحي كدهين استاك ciidamada Itoobiyaankuna ma ahan kuwo cusub waa kuwii meesh hore u joogay ee garanayay aqoon u lahaa ciidamo cusub haduu yimaadaan way ku qaldameen waa la dhigi karaa laakiin askarigan way garanayeen isagana dhar cad uu ahaa markaasi qorigiisu watay istaagay dheen uu ka amar diiday sida la sheegay xabad bay lugta kaga dhufteen xabadda markay lugta ay kaga dhufteen انتا سكلية كما معني جوكسن ويصابحين ويدولي مادين ويدا ما يسترين اسكري كان ساسو كل انت مركا ابوان ترى شهر او هسا وحو يري غوريو غرا غورع غروه غوغويو كي غالباو كا غردر معني غالباو كا غردر سيدا عام كا هدي سيرجي تدا شرعي جيدا عن مرنو إتوبيان كهل قضب ويكو قلدين قضبنا ويكو سعيين هدي ميل إلى لا أكتهاي قف قري وتاء ويمادو استاق اعتراديد أمر كوا إنو قاتا هدو أمر كديدو مركاسي قبشو لي قف كاسي نورمال وايتاسي وشرعي سيرجي تدا كهل لينا أوكي اسكريغان استاق هدي ليري أو إلى لدى اللفتة جرين أها dar aad isagoo markaasi ah qorigiisa wata oo istaagi diiday inuu istaagay ahay haduu istaagi diiday lugta xabad loogu dhuftamaano intaas aba ku filanba xabad kala soo maridin waa uu dhacay waxa la rabay in qoriga ay ka qaadaan ay dar yeelan isbitaal la geeyo su'aal la weydiyo sidaasi laakiin hadii xabada lugta ay kaga dhufteen xabadna aanu soo ridin inay dhameystiraan khalad weyn waa ciidankan ay yihiin ciidan cusub أنا هين عندي لها عيدا هرميشة أجوغة إيين مركا ويل كان بشير إلا إلا يرادو وحاوي إلا لدى خاسكا أبدا عسيس لفتا قرين وها مدحتو يدا حبادا سيداسا لوغو نفتي أين أودا ما يسترين وحبايان لوغو فسيرين سيداسا يدعدا أودا عضي إلهي هاون حريستو وكاحونا يولال كينا لكن شلك سيداسا أودا عاي واي magaalada dooxa ee dalka qadar shir ayaa ka furmay albaabada uu xiray shirkaasi waxaa hadda ku wada jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo taliyihii hore ee ciidamada niisa federaalka Soomaaliyeed faad yasin haaji daahir iyo madaxweynaha qaranka Maylan Abdulaziz Hassan Maxamed lafta gareen sida xogta ay cadeynayso meeshaasi go'aan culus baa la qaadanaya ajendayaal
مسيري اه ومدى صوماليات كصاب سيسن دولة نمدودة ايه كوضا هادلايان اجندياشا وحا اوغو هرية لابا قضب ورقادة انهينو كو وحكا بدل كالدستور كا حسن شيخ محمود ودونيو انو حلقا بدلو تاسو لغا هرتقاي قوان كاسي ويفلنقين ايان وينقادن ايان قضب كاللابات مجالا مركا او اماراتكا ودول با اوصو مري لابا جيرنا اوصو ديري لفتا جيرن وفود تركيغا ايكو كلمين او كديدي حسن شيخ محمودنا وحكستا او سمين كرا او سمييي او هادا لفتا جيرن بهالا ديلو حاجدو اي تاغن تهي سي دا كداسي لولا وريغو يا استيت كاسي يدنا سيدي لغا يلي لها غو آم بيكا قادن ايان يعني اجندياش لغا دودا ايو waxa ugu horeeya wax ka bedelka dastuurka oo xasan uu doonayo iyo ismaaciil umar geele labada xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen in la sameeyo dalka diktatooriyad in la galiyo baarlamaanka la kala diro gudoomiyaha baarlamaanka awooda laga qaado baarlamaanka hadda jooga la laayo raisul wasaaraha meesha kursigiisa la tirtiro jahwareer siyaasadeed la abuuro badama xasan sheekh maxamuud geele uu kula taliyo uu yiri warniyo mar dambe ma soo noqonaysid ee xukunka dheereeyso sida hadda muuse bixi uu sameynayo oo kale muuse bixi hadii sanduuq la dhigo inaan la dooranayn inuu og yahay ayaan dhawaydba fowdu ku yimaaday waxa hadda ka dhacaya awdal wal ogtiin way karkareysa waxa ka dhacay ciisa wad ogtiin dhulbahanta lama hayo warsangeli isaguna waxa weey lama hayaba aan dhig karna garxajis baba wuxuu taagan yahay waa dhamaaneyna dagaal marka muuse bixi hadda wuxuu cadeeyay doorasho inuusan qabanaynin maxaa yeelay hadii doorasho uu galatii horo oo qilqil ku soo baxay wuxuu aaminsan yahay inaan dib loo dooran karin marka waan wada degaynaa xasan sheekh maxamuud marka hore wuxuu u sheegay in doorashada marka la isu soo taageeyay in Soomaan okay haba ila dagtay waay marka mar dambe hadaan la dooran doonin kursiga aan ku soo noqon doonin waxa weeye Soomaaliya waan la degayaa ama ana saarnaanaya qorsho noocaas ah ayuu ma arkayse macnaheedu xasan wada xildhibaano fara badan way kor yimaadeen si kasto ay ahaataba ma arkayse wax ka bedelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aamus badan ayaan dhaweeyna warqad uu ka soo saaray digniin adag oo u diray baarlamaanka Soomaaliya in qodobkaasi aanay aqbalin aan sixinin dalkana god aan lagu sii ridin oo uga digay in dalka god lagu rido waxa weeye ayay falanqeynayaan waxaana la filayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Faad Yasiin iyo lafta gareen go'aanada ay qaadanayaan inay noqon doonaan go'aano ummada Soomaaliyeed wax tara anfaca badbaadiya haday guuleystaan waxana loo badinayaa inay guuleysan doonaan ka hortaga wax ka bedelka dastuurka shirkaasi albaabada u xiran waxaa damcay nin damul jadiid ka tirsanaa oo ay iska tuureen oo hadda safiirka qadar ah wasiirka amniga ninkii hadda koor hotel madaxtooyada u dhow lagu dili gaaray oo la yiraahdo Doodiche oo u dhashay beesha Mareexan damul jadiid markay ugu dambeysana isagoo jiisaaya hitinaayo dhutinaaya ay ka qaadeen wasaaradda amniga dawladda federaalka Soomaaliyeed qadarna safiir ay uga dhigeen ayaa damcay inuu shirkaasi albaabada u xidhan uu ka qayb galo hadda wax yar koor laakiin waxay waa loo diiday adiga moogtahay dhinac waa inaad ahaataa intana waan ahay intana waan ahay intana waa ma shaqaynayso intana waan ahay intana waan ahay wax la aqbali kara ma ahan saa awgeed marka way diideen waxay ku dhaheen saaxiibow nooma soo galaysid annaga xilli naloo soo galo ma joogno ma naloo soo galaayo ciyaarta meeshaasi ayay ku maraysaa kulley iyo kulley wixii ku soo kordhana waan isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo shirkaasi hadda waa uu socdaa waxa weey albaabadu u xiran yahay hadayna waan idiin sheegay haday laakiin lafta gareen waxaan dhaa inuu ka qayb galaa laga yaaba laakiin sida xaqiiqada uu ka qayb galay shirkaasi qayb uu ka yahay Abdacasiis Xasan Maxamed lafta gareen nin u dhashay beesha Direed oo waliba surre ah marba siyaasadda meesha ay jirto macnihii aada ayaa dood lagu qabtay markayse telefishinka Cabdiqaasin ka qayb galay dad isaaqana ay fadhiyaan ninkaasi wuxuu leeyahay daaroodka la sheegayo Soomaali ma ahan
daaroodku oromo ayaa ka soomaalisan oromadu waa dad soomaali ah waa dad dir ah laakiin daarood soomaali ma ahan sidaas uu leeyahay laakiin waxba ku dhagay oo gabar isaaq ah ayaa macnihi ku soo baxday oo waxay tiri war adiga daaroodka aad wax kale iga dhigaysid soomaali inuusan ahayn oo oromada aad ileedahay oromaa kaa soo sokaysa daarood ka soo sokaysa saaxiibow adiga hadda tuugsiga noogu timaaday dhahday kumaba naqaanba abtirka hadda adigu aadna baraysid yaa aabbayaasheenni awowyaasheenni ayna bari waayeen annagu carab baynu nahay haddaynu nahay binu haashim isaaq waxba nooma galo oromo daaroodkaa nooga dhow na dhaleen marka doodan xiisay leedahay waxaan rabaa wax yar inaan sii daayo macno badan bay samaynaysaa doodan dobradireedna lakaga nikaaxsaday daarood wuxuu ku yimid nikaax baaha soomaali wuxuu ku soo maaliyoobay gabadhaas oromadu waa soomaali waa somaali waa iir waa dir cid dir ka xitaa ma jirto sidana oromadu soddon iyo sideed milyan meelahaas wey sideed iyo labaatan milyan waa dir sooc ah toban milyanna waa haweey horta oromada sideed iyo soddonkaa milyan ay tahayba waa dir iyo haweeye waa adiga iraabiis waxa oromo maanta keenay oo daarood ismaaciil loo fogeynayo maadaama halkaa colaadi maanta ka jirto anugu waxaan u arkaa in daarood la fogey iyo isaaq la kala fogeynayo sababto ana in la kala fogeeyana muhiim ma aha sababto degaan iyo dal iyo dadnima naga dhexaysa mana kala go-ayno colaadana way soo koomaysaa reeraha anagu ka soo jeedno laflaf baa laysu laayay nabadna waanu nahay reerina waanu nahay marka in dadka la kala fogeeyo colaadan maanta maadaamay taaganta in maanta laga sheekeeyo isaaq iyo oroma wixiso ah anugu waxaan u arkaa in daaroodna laka fogeynayo colaadana lasii xoojinayo marka intaa waxaan idinka codsanaya inaydan ummadda nagu dirin aydan dad kale naga fogeyn cadinadoodiiyuna qaadano kuwa aad gabadhaasi iyo ma arkaysa ninkaasi dirta u dhashay ee suraha ah way isku baxeen doodu way sii kululaatay gabadhu waxay leedahay saaxiibow aniga isaaq haddaan ahay daarood baa ila dhashay ma arkaysa dadna way isdili jireen laakiin oromo daarood soomaali ma ahan oromona waa soomaali igama gedaysid sheekada marka gudahaan u geli doonaa ma arkaysa meel adag bay maraysaa bal aan mar kale macnihii sii dayno haddii ilaahay uu ka raali noqdo doodaasi gabadhaasi ma arkaysa meel fog bay gaadhay oo aabahay hooye sababta aad idinku idinkana go-aan aad gaari doontadaarood soomaali ma ah miya mise waa soomaali mashruuc lasoo abaabulay waxaa jirtay oroma soomaali ah daarood oroma kaga dhow soomaalinimada daarood soomaali ma ahan baa taalla iyo oromo soomaali ma ahan daarood baa nala dhashay isaaq waxay leeyihiin daarood walaalaynu nahay dooda meeshaasay taagantahay sanadkaa labadakunsaaaatanka somalilan dagaalka bariga ku furmay jahwareer siyaasadeed oo fara badan baa dalka soo wajahay marka iminkana anigu waxbaan odhan karaa dee jahwareer baaba dhacay ah isir maadaamaan aabba lahaa oo adeer lahaa oo awow lahaa oo ayeeyo lahaa sababta aad idinku ma caawa noo baraysaan inaan oromo ka soo jeedno horta waa su-aal waradin weydiinayaa ehelkayga noo bari waay waxaad meel kaga dhacaysaa oo aad sharafta ehelkayga baa meel kaga dhacaysaa sababta oo ah qof weliba sinji buu ka soo jeedaa sinjiyadu waa shay qaaliya haddaad idinku siyaasado gaara ka leedihiin inaynu samaysano xulifo oo isaaq u samaysaan oo daarood naga goysaan taa waa mabda-eeda waa laysku raaci karaa laakiin anigu daarood baan raacsanay runta haddaan kuu sheego haddii aanu isaaq qof ka hadhayn daarood baa anugu aaminsanay waa jaarkayga waa ku garaadsaday ayeyday waa ogaadeen oo aabahay hooyadii ogaadeen baa dhashay ayey ah hooyaday ayeydeedoo maanta noolna dhulbahanta dhalay sababtaad sinjiga iga jaraysaa maxay tahay maxaa oromo xagga kasoo haddii dhalashada aad ka hadashid iyo sida la